kulan ay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ku yeesheen hoggaanka xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland ee Wadani iyo UCID ayaa waxa ay ka soo saareen war saxaafadeed ay kaga dhawaaqeen in ay sameysteen isbahaysi siyaasadeed. Kulankan ay ku yeesheen magaalada Hargeysa waxa ay sidoo kale labada xisbi ay ku magacaabeen guddi ka kooban 10 xubnood, kuwaasi oo ah guddiga isbahaysiga xisbiyada mucaaradka ee hoggaaminta golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee magaalada Hargeysa. Warka ayaa sidoo kale lagu sheegay in sababaha ay labada xisbi ee mucaarad ay u magacaabeen guddiga ka kooban 10 xubnood ay tahay badbaadinta shacabka Soomaaliland, sida uu warbaahinta u akhriyay Ismaaciil Aadan Cusmaan Ismaaciil Yare oo ku hadlayay afka labada xisbi mucaarad. Maanta oo ay taariikhdu tahay 6 Juun 2022 waxay hoggaanka sare xisbiga mucaaradka ah ee u cidiyay Wadani magacaabayaan guddida isbahaysiga xisbiyada mucaaradka ah ee hoggaaminta golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Tirada u horeysa ee xisbiga qaranka ee UCID u soo saaray guddidaasi waxay ka kooban yihiin 5. Ka koowaad iyo xilkoodaba, ka koowaad waa Mudane Siciid Cumar Axmed Siciid UCID oo dhinacayga midigta taagan ayaa koow ka ah, waa guddida xisbiga UCID ayuu ka mid yahay. 2. Mudane Shucayb Maxamed Muuse guddida xisbiga UCID. 3. Mudane Axmed Maxamed Allaale guddida xisbiga UCID. 4. Mudane Maxamed Cali Bilaal guddida xisbiga UCID. Mudane Bashiir Xasan Xamari guddida xisbiga UCID. Guddida xisbiga UCID waxay ka kooban tahay 5 xubnood oo ka wada shaqayn doonaan 5 xubnood oo ka tirsan xisbiga qaranka ee Wadani, iyaguna waa kuwa halkan soo socda. Tirada guddida xisbiga Wadani waxa weeye 5 xubnood. Waxa ugu horeeya Xildhibaan Cabdulqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde ood wada garanaysaan siyaasi rug cadaadiya baarlamaanka intuu ku soo jiraad garanaysaan madaxdii dalkan u soo halgamtay ka mid ah. 2. Mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan oo aad garanaysaan waa guddida xisbiga Wadani. Mudane Ismaaciil Aadan Cismaan oo aniga ah waa guddida xisbiga Wadani. 4. Mudane Cismaan Afgaab Nuur waa guddida xisbiga Wadani. 5. Mudane Maxamed Faarax Cabdi waa guddida xisbiga Wadani. Waxaa warqadaasi saxay oo gudoomiyey markii ay isugu yeedheen labada dhinac ee hoggaanka xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID. Waxay labada gudoomiye xisbiga heer qaran go'aamiyeen wataan kor ku soo sheegay. Waxaa warqadan ku saxaxan Faisal Cali Waraabe gudoomiyaha xisbiga UCID. Waxaa halkan ku saxaxan Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi gudoomiyaha xisbiga Wadani. Wabillaahi tawfiiq. Cumar guuxurbaahinta City.